dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa si weyn u danayneysa in ruushka uu safaarad rasmi ah ku yeesho magaalada caasimadda muqdisho sida ay qortay warbaahinta dalkaasi ruushka laga leeyahay ee tr soomaaliya ayaa u soo jeedishay ruushka inuu safaarad rasmi ah ka furto magaalada muqdisho sida laga soo xiganayo wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya ambasador axmed macalim fiqi ruushka oo afartan sano ka hor muqdisho ku lahaa adeega diblomaasiyadeed ee ugu weyn gobolka geeska afrika iyo halka keliya ay ku taalla badweynta hindiya ee safaarad ku lahaa ayaa dhowaan soo bandhigay inuu doonaya sare uqaadista xiriirka soomaaliya iyo guud ahaan geeska afrika tallaabadan ayaa timid kadib markii bishii maey ee sanadkan uu muqdisho soo booqday safiirka ruushka ee soomaaliya danjire mikhail klofnof kaasi oo aan deganayn magaalada caasimadda ee muqdisho xukuumadda muqdisho iyo mascow ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday dadaallo xoojinaya xiriirka labada dhinac oo aan horumar weyn samaynin wixii ka dambeeyey markii kacaankii xiriirka uuu jaray midowgii soofiyeti afartan sano ka hor wixii markaasi ka horeeyey ruushka wuxuu xiriir dhow kala dhexeeyey soomaaliya iyadoo la arkayay inuu yahay dalka ugu saameynta weyn ee qayb libaaxla ku yeeshay dhismaha ciidanka burburay ee soomaaliya xiriirka soomaaliya iyo ruushka ayaa u muuqda mid soo noqonayo iyada oo bishii maars ee sanadkii hore wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya booqday ruushka markaas oo kulan dhowr maalin qaatay uu ku yeeshay xarunta caasimada ah ee moscow sidoo kale ruushka ayaa markaas ku dhawaaqay inuu dalkiisu diyaar u yahay inuu ciidamada soomaaliya ka taageera qalabka militariga oo ka caawin kara dagaalka lagula jiro kooxaha al-shabaab si kastaba dalabka cusub ee dowladda federaalk ee soomaaliya u gudbiso shurur ruushka ayaa wax badan ka tari doono xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya muqdisho iyo ruushka dhinaca kale xoogaha ayaa tilmaamayo in haddii soomaaliya ay xiriir midhadhal la yeelato ruushka ay go-aysa deeqaha ama xiriidhada kaleeta ee dowladaha galbeedka maadaama ay aad isku hayaan soomaaliyana dowladaha ugu badan e ay taageero safka hore oga jiraan midowda yurub iyo maraykanka kuwaasi uu geeska isku hayo haatan u soo wareegoo la jaanqaa dunida casriga oo ku maamulo abka dahabalaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega abstore iyo blaystore abka dahabalaas